qisa xaqiiqiya weeye tani nolosha marka la qaybsanayo laba qof isguursanayso muhiimadeedu waxa weeye qof walba in nolosha uu dhinaciisa ka xajiyo hase yeeshee ninkan xaaskiisa ayuu dayacay ayaduse maxay samaysay nafteeday iibisay rabitaankeeda daraadiis la soco bilow ilaa dhammaad si aad u fahamtid qadiyada tan ninkani wuxuu ahaa nin injineer ah oo waxbartay bulshaduna ay jeceshahay oo aan lagu aqoon been waa nin shaqaysta shaqadiisa mooyaane wax kale ma fahmo reerkiisuna asaga keliya ayay ka dhaleen caruur maalin maalmaha ka mid a isagoo hooyadii la fadhiya hooyadiis waxay kala sheekaysatay arrin ku saabsan guur oo waxay ku tidhi wiilkaygii oo 30 baa dhaaftay oo 40 baad ku sii socotaa wiilina maada guursan ee maad guursatid iyadoo ujeedda waarimay sida wax ka hareen waxay jeceshahay hooyada tan inay ayeeyo noqoto intaysa dhiban ka hor hadal dheer iyo muran baa dhexe maray asaga iyo hooyadiis oo ku saabsan arrinka guurka wuxuu ku yidhi markii dambe adigu ii soo door haweenay aan guursado oo ii qalanta aniguna waan kugu raacayaaye noocay doontaba ha noqotee hooyadii mayse seexan oo arrinkaasi kama seexan waxay guda gashay inay raadiso gabadh wiilkeeda u qalanta dadaal badan bay bixisay dad badan bay la xiriirtay isbarasho badan bay samaysay si bal ay ugu hesho wiilkeedan khaatiga laga taagan yahay qof uu guursado si caruur u dhalo maalmo kadib waxay u sheegtay hooyadiis inay gabadh u soo heshay gabadhaasoo dariska ay dhaleen waxayna u sheegtay gabadhaasi aabbaheed iyo waalidkeed in ay si fiican u tarbiyeeyeen oo waxay tidhi gabadh tarbiyaysan oo wanaagsan oo edab iyo usluub le weeye guurso hooyo haye buu yidhi gabadhaan soo aragno way israaceen asaga iyo waalidkiis si ay u soo arkaan gabadha uu guursan rabo gurigii markay tageen gabadhii wuu jeclaaday oo uu ka helay wiilkii waayo waa gabaar qurux badan way isbarteen waa la heshiiyey labadii qoys waa isfahmeen muddo kadib waa laysku guuriyey labadoodii sida caday oo markaa muuqatay labadooda way ku faraxsan yihiin guurkooda waayo qof walba markuu guursado wuu ku faraxsan yahay guurka gaar ahaan wakhtiyada ugu horraysa xaaskiisu waa mid qurux badan oo soo jiidasho leh isagana wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin aqoonyahan oo waxbarta oo dhallinyara oo aan u waayeyn biilka iyo xoolo u siiyo gabadhaan sidaas ay tahayna waxaa la doonayay arrintu inay ku socotaa si wanaagsan yeeshee muddo kadib waxaa bilaabmay muran iyo mashaakil ka dhex dhashay dhexdooda weliba guurkoodii oo bilo jira oo sidaasi aan u sii weynaan sababta murankan iyo mashaakishan ka dambeeyana waxa weeye maqnaanshaha ninkan uu gurigiisa ka maqan yahay wakhtiyada inta badan waayo wuxuu aaminsan yahay shilin shilin u gee oo shaqayso mar walba shaqo iyo saaxiibba ayuu aadaa gabadhuna wakhti bay u baahan tahay waana caruursad weli oo wax ma dhalin oo caruur ay weheshato weli ma joogaan markuu guriga imaado cuntadu cunayaa wuu seexanayaa mushkilad ba halkaa ka timid arrintii sidaasay ku sii socotay sanad wax ku dhow isagu waa mashquul xaaskiisa muhiimad siin mayo mar walba waa daallan yahay ayadii way niyad jabtay markii dambe arrinkadiisa ayuu arkay oo aan la filayn gabadhii oo isbeddeshuu arkay waayo markii hore waa la murmi jirtay oo waxay dhihi jirtay wakhtiisi waa kuu baahanahay guurkaani in aynu isku dangudannay ahay adiga waa mashquulsantay dhihi jirtay waagii dambe waa isbeddeshay waxba weydiin mayso waa aamusan tahay caadi wax walba qolkeeday inta badan wakhtiga ku qaadataa qaabkeedu waa isbedelay qaab la yaablu noqday asagu markaasi wuu farxay waayo wuxuu isleeyahay waad raaxaysato waa degan tahay markaan oo ayadaya adiga waa heshiiseen waayo murankii iyo waa iga mashquushay iguma dhahaysa buu yidhi marka waa degan tahay xaaladdu su-aal buu isweydiiyey isagoo shaqadiisa jooga wuxuu yidhi xaaskaygu mandhaa waa la qabsatay shaqadayda adag iyo maqnaanshahayga wuxuuna yidhi waxaan filayaa in mushkilad intaa ka badan ayse samayn doonin deganaanshaan soo doontay buu yidhi hase ahaastee waxa uu markaasi suuradaysanayo wax saxa ma ahan xaaskiisu qof kaley la heshiisay oo inta uu maqan yahay ay wakhti la qaadato keligeed waayo ninkeedii waa dayacay waxay aragtay wiil ammaanaya quruxdeeda ayada ammaanaya oo yidhi qof qaaliyaa tahay nin ammaanaya heshay nin indhihiisu ku soo jeedaan bay aragtay ninkii bay isbarteen wiilkaa isbarteenna waxaa dhalay oday dariska ah oo dukaan xaafadda aan ka fogayn leh halkaasay ka bilaabatay xiriir watsaabka laga wada hadlo taleefanka la iska waco wiilka dukaanka xaafadda u dhow baa aabbihiis u gada aad buu ammaanay haweenaydii carabkiisa ayuu ku duufsaday maskaxdeeda ayuu ka buuxiyey ammaan xaddhaaf ah ereyo soo jiidanaya ereyadaasoo la seejiyey ninkeeda ay la nooshahay xaaladdu sidaasay ku sii socotay ilaa bila la gaarayay asagii muuse dareemin xaaladda noocaana wuxuu is yidhi xaaskaadu noloshu way la qabsatay eedhib ma jiro hase yeeshee ratiga meel kaleu ka raran yahay maalintii dambe way baxday gabadhii gurigay ka baxday si ay u soo iibsato waxyaalaha ay uga baahnayd bannaanka waxay aaday wiilkaa isbarteen dukaankuu iibiyo soo dhowo buu yidhi markay meeshii gaartayba maxaad doonaysaa oo rabtaa ayuu ku yidhi waxay tidhi qudaar baan rabaa iyo caano
wuxuu yiri wax kasta oo jeceshahay ka qaado dukaanka lagu xisaabin maya lacag la'aan ku qaado. Maya bay tiri sidaasi ma doonayo lacagti waa wataa. Wuxuu yiri soo gal dukaanka waa yahay aan xisaabtanne. Hadallay isdhaafsadeen oo ay isweydaarsadeen. Wuxuu yiri gudaha soo gal qudaar hadda la keenay baa gudaha ku jirtee oo middaan bannaanka taalla ka fiican. Kaala dooro waxaa rabtid. Soo gal buu yiri aan ku tuse. Way ka yeesho oo way soo gashay. Wuxuu geliyey qol yar oo aad moodidba sidii istoorki ama alaab qol la dhigto. Mar allaala markay sida u soo gashayba gudahana weeye meeshiyo ayo albaabkii xirayba. Killida ayuuna ka qabtay kadib buu dhunkaday. Shumis xooga iyadu ayse filayn ayuu ku bilaabay. Qudaarteedii iyo alaabteedii iska soo qaadatay way soo baxday. Galabtii buu soo wacayaa. Wuxulee wixii maantan dhex maray ama maanta waxaan samaynay maasha alla khatar waaye aad baad u macaan tahay. Eraya iska dhallinyarta qaarkood ay dhahaan ayuu ku yiri. Isagoo taleefanka ka hadlay iyaduna gurigeedii joogto. Waxay ku tiri adugu waad waalan tahay. Ka waran hadduu qofna arki lahaa. Wuxuu yiri waxaa iska daa. Cumrigayga dhan waxaan ku furanayaa hal dhunkasho oo adiga aan ku dhunkado. Waxay ku tiri nin waalan baa tahay oo aan la socon waxa uu samaynayo. Hadalla markaa qalqallafsan bay ku tiri. Hase yeeshee niyaddeeda kama bixin hadallada uu ku dhahayay ee macmacaana maskaxdeeday mashquuliyeen. Waxayna iska dhaadhicisay ninkeedu wuxuu ka dayacay in hadda dhammaystirkeedii ay ka heshay qof kale oo meeshii dhaawaca ay daaweynayso. Awood umayse yeelan inay ka hortagto erayadii soo jiidashada ahaa ee duufsiga lahaa ee uu ku dhahayay. Mar walba dukaankiisay aadaysaa alaab ka soo gadanaysaa. Marka dambe arrinkoodii waa la ogaaday oo dadkii dukaanka imaanayay iyo dariskiiba waa fahmeen sheekadan ayaga dhex maraysa. Keliya ninkeeda weeye waxaan waxba ogeyn. Waqtigiisii waxaa xaday mashquulka uu ku mashquulsan yahay shilin raadinta. Maalin maalmaha ka mid a ninkii waxaa u imaaday mid ina adeerkiisa oo arrinta soo ogaaday. Wuxuuna u sheegay wixii dhacay. Wuxuu yidhi waxba ma ogide, gadaashaada laga adeegtay. Xaafadda dhan waxay ka warramayaan oo ka sheekaysanayaan. Qof walboo la arka uu ka warramayaa xaaskaada iyo ninka dukaanka leh xiriirka ka dhexeeya. Aduguna doqonya waxba ma ogid ee waa laga shaqaystay. La soco oo maada arkay biir waxaas. Wuxuunaana arkay intaasoo jeer bay dukaanka gashaa ka soo noqotaa waqtigay rabtay ku soo qaadata. Halkaas waaliba ka asiibtay ninkii si toosa ayuuna u aaday xaaskiisii. Soo uga soo hubsado hadalka uu maqlay una soo weydiiyo. U soo baxay wuu weydiiyey laakiin ayadu waxay isku dayday inay inkirto. Hase yeeshee wuxuu ka gartay hadalkeeda iyo erayada ay isla dhaafdhaafayso. Hadalladiibaa saameeyey waayo waxaan dhacaya muuse filan. Wuxuu yidhi anigu kuma guursan waxa kan inaad samaysid daraaddeed. Wuxuu yidhi hadda meesha ka bax, gurigiinna aad, wejigaada dambana ma arki karo, naag xun oo faasiqada tahay. Soo asagu uma sababin in ficilada noocaan ah ay saameeyaan. Wuxuu yidhi waraaqdaada furninkana waa kuu keenayaa ee wejigaada ila dhaaf. Ayadii waa murugootay, ilin baana soo dhaaftay. Waayo arrinkani haddii hooyadeed iyo aabbaheed ogaadaan way ka cabsanaysaa. Walaalkeedu waa mid ay ka cabsato, aabbaheedna sidoo kale. Arrinku khatar ayuu marayaa. Ilin iyo ohin maxay u taraysaa markaas? Waxba waxay tiri walaalahay iyo reerka naga hadday maqlaan arrintan masiibaa dhacaysa. Way ku khasbanaatay, gurigoodii way aaday. Hase yeeshee gurigii markay tagtay waxyaalo kale oo been ah ayay hal abuurtay oo qoyskay ku qancaysa. Waxyaalo been ah isku aadaadisa ayay sheegtay oo waxay tilmaantay in ninka lagu daray ee guursaday uu yahay nin xun oo dhibaato uu geystay. Marka waxay tiri ninkaasi aabba lama noolaan karo, nololna lama sii wadi karo, waa nin xun. Reerkoodii markaasi way garab istaageen arrinta markay bilowga noqotay, waxayna ka rumaysteen gabadhoodu inay dulman tahay oo asagu uu dhibaatada keenay. xaqiiq ahaan dhinaca markii laga fiirinayo dawaaba keenayba intaysa waraaqdii furniinka soo gaarin waxaa ogaaday arrinta gunteeda walaalkeed la dhashay. Sababta walaashiis guriga looga soo cayriyey loo furayo ayuu ogaaday. Isla markaas uu orday gurigii buu imaaday, waalidkiibuuna si toosa ugu sheegay. aabbihii markii loo sheegay arrinkaasi xaqiiqdiisa wuu ismadax maray. wuxuu weligiis maqlay ma ahan, wuxuu filanayana ma ahayn. isagoon isogeyn buu kacay. waa la celin kari waaye, waa la qaban kari waaye. jikadu aaday midii buu soo qaatay, si xun buu gabadhiisa u dilay. weliba fool xun qoyskeediibuna ku hordilay. subxaanallah, bal u fiirsada inta masaa'ib isa saaran oo aan la kala qaadin. yaa gabadhan hadda dulmiyey? wiilkii iyo aabbihiiba waxay isku raaceen arrinta gabadha in la dul saaro tuhmo iyo arrin been abuura oo dilkooda cududaar u samaynaya. waayo wiilku weli ma qaangaarin oo 14 sano ayuu jiraa. arrinta soo sheegay ee soo ogaaday waxayna isku waafaqeen wiilkii iyo aabbihii in uu wiilku sheegto inuu gabadha dilay. waayo qaanuunka dowladda wiilka markaasi wuxuu noqonayaa mid wajaha ciqaab fudud ilaa ma qaangaarine. marka adigu sheego dilka, ayuu ku yidhi aabbe, si aanu badbaadno. xataa hadduu maxkamadda bini aadamka ka badbaado, mati ilaahay uu iska badbaado? laakiin ilaahay waa fashiliyey isla markiiba. baaritaan la sameeyey oo xeel dheer, wiilkii wuxuu ka maqraati kacay arrinka inuu aabbihii ka dambeeyey. wuxuu yidhi aabbe ayaa ka dambeeyey dembiga noocaana, anigu ma ihi, buu yidhi. asagaasha sidaasii sheegay. wuxuuna sidaa u sameeyey waxa weeye ciqaabtu siday uga fududaato, isagoo markaasi daliilsanaya ama cuskanaya in arrintu ay tahay arrin qoys. sababtoo arrimaha noocaana qawaaniinta qaar ee dowladaha waxay ku tiiriyaan tuhmo
kulmo waqti yar qaadata laga yaabo fursadaas inuu raadinayo asay yeeshay bubu ku faanay odagi in uu ceebtaani sharafta qoyskiisa ka mayray waayo wuxuu yiri gabar noocaas ama naqaanaba isku soo wado duuduubo gabadhaani waxay samaysay waa khalad oo haddii ninkeedu qancin kari waayo ka mashquulay waxay awooday inay tiraahdo idhig ama dhaqo laakiin laablaab kale inay gasho khalad ayuu ku ahaa hase yeeshee haddayba samaysayba ciqaabta noocaasa ma istaahisho oo nafta in laga jara ma ahayn weliba aabbaheedu sameeyey ficilka noocaasa ee qallafsan aabbihii waa la soo qabtay hase yeeshee xukunkii u dhigmay waxa uu sameeyey laguma xukumin waxay noqotay sannada kooban in xabsi loo diro arrintiina la yidhaahdo sidaasay ku dhammaatay waa xaqiiqo haweenay in ninkeedu ka mashquulay inay dhici karto weyba dhacdayba oo ninkii mashquulsan yahay oo waqtigiisii uu ku bixiyey ama shaqo ama meelo kale markuu guriga imaado waa daallan yahay cunto cuna waa seexana qoftaan aad soo guursatay waqti bay u baahan tahay ma ahan dhagaxaad guriga keensatay waxay u baahan tahay in laga haqabtiro dhinaca jirka dhinaca caqliga dhinaca nafta waqti bay u baahan tahay gabar yahay arrinka noocaas hadduu ku qabsado adiguna khiyaano iyo laablaab kale ha geline u sheeg ehelkaada waalidka naftaada qiimee oo waxaad tidhahdaa idhaq waxaan u baahanaa meesha kama heline idhaq ama idhigo warqadaydaysii xalaal kale oo ay qanciisaan raadsanayahe waayo anigu noocaani iyo bahdilkaani ooma imaan halka kan saasaa la rabaa inaad samaysid laakiin sharabdarre iyo khalad inaad samaysid waa shay xun weyn dadka qaarkood way sameeyaan xaqiiqo weyn loomana baahna adigay dembi kugu tahay qoyskay dembi ku tahay waa arrin wasakhnimo ah labadan waxay isku soo guursadeen in uu midba midka kala qanciyo haddii qanaacadii meesha laga waayo caqdigii heshiiskii isku keenay waa in la furfuraa oo laga baxaa waayo laba dowlad hadday heshiiska galaan oo mid heshiiskii furintiisii ay tan kale ka weydo dowladdaas oo ka baxaysa heshiiska laakiin khiyaano lama ogola iyo isdaba maris marka waxaa la dhihi karaa ninkii haweenaydan guursaday baa wuxuu dhan ka mas-uul ahaa xaqiiqana weeye xaaskiisii wuu dayacay wuu dayriyey shaqo iyo mashquul kaluu ka aaday kadibna nafteeday iibisay si rabitaankeeda ay u raalligeliso laakiin masiibaa ka dambaysay masiibadaas saysoo u dhiceen waa in la tixgeliyaa sharciga ilaahay oo xalaal baa layskugu imaaday xalaashii lagu kala baxaa in fariintu idin soo gaartay waxaana ka faa'iideen waa filayaa allah idin barakeeyo jazaakum ullaahu khayra.